الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحديث المدى السوء من سلسلة مختصرة في فقه الشافعية، حيث كسر بالرمي كتاب يوري راية سفينة صفيرها قرأت سفينة النجاة، كتب حيث صوم ابني كتاب كلاوات الذي اجتنمته الغاية والتقريب، أما مختصر بشجاع ويقانة، وحسب حرم صوم ابني منظومتي إلى كبيدهين من الأسلام مسكرة على الصفحة السود في الفقه العين. على الأرض حين نقبل أرعي مع كتاب الأفراد هو كتاب عمدة السالم وعدة الناس، كتاب عمدة السالم وعدة الناس، وقلنا تريا وقف مختصرات وهي الفقه إلى سواء فلسطين فحرب اسبدل، لكن اسبدل وتناوي كيسي ورجل اختصارات وروح يسور عصائن صدع لرأي مصوم الرأي إلى يهر مجكرية ومع القضي وكرية ومع الحكم والخلاف تشين مسائل الحكم قبل المدى معان الشيو لو كنت تبذر هنا لو قيود ويهيو أساس عام لرأي سبيل مقارسة اختصارات هلقوا الشيلة هي خطوط انت اكبر عن خلاف كمذهب كتحدي سكتشلة المعنى هي خطوط انت اكسيس الرئيسة وخطوط الخلاف كوى قول جريوان الورد حتى نباع كوى فقه مقارن كتب تاهر اي كوى يخفيق الخلاف كاما مقارن كاينتان لقارن باقفكم مذهب كمركوه الرئيسة بخلاف محميلي كرو marka waxa weeye dhowr kitaab intuu maro jumlo badan oo masaa'ilkii madhabkaana uu soo maro baa si tartiiba waxaa kor loogu qaadaa sidii qof mustawihiisa iyo aqoontiisa madhabku kor u soo kacday in culimmada madhabku masaa'ilka isku khilaafeen uu gudbo. Kitaabkani haddaba wuxuu matalayaa qofkii intii hore soo maray masaa'ilkii halka qowl iyo jazmiga keliya wada ahaa in masaa'il kooban si koob kooban khilaafkii culimmada lagugu tilmaamo si kitaabka ka dambeeya aada ugaga gudubto khilaaf intaa ka badan oo masaa'il badan fuqahada madhabka ee shaaficiyada dhexdooda ka jira. Saa darteed kitaabkan waxa ka dambeeyay ee calaa hadihi ariiqa waa kitaabka Minhaaju Nawawi. Minhaaju Nawawina waa kutubta khilaafka madhabka dhexdiisa ah uu ka mid yahay isaga iyo kan kale ka weynaa rawdaha baasan waxa kadib tilmaami doona insha allahu tacaala. Intaa waxaan rabaa inaan idhaahdo marxalad kala guuro waxaa weeye la bilaabaya in la muujiyo in fuqahada shaaficiyadu masaa'ilka qaarkood ay isku khilaafsan yihiin oo aanay midaysnayn, aragti iyo tarjiixaad kala duwanna ay qabaan. Taasi waa masalada kitaabkani marxalada uu matalayo daraasadeena fiqhiga shaaficiga. Masalada labaad een baraarujinayna waxaa weeye kitaabkani wuxuu ina dhihi doonaa masaa'ilka tarjiixa iyo khilaafka laba imaam buu ku koobnaan doonaa oo kala ah alimaam Abulqaasim Araafici iyo alimaam Abu Zakariya Annawawi raxmat ullaahi calayhima jamiican. Haddaba labada a'imada laftoodu waxay matalayeen taariikhdii tasalsulka fiqhiga shaaficigu uu soo maray marxalad ka mida bay matalayeen, waxayna qaateen kaalin iyo dawr intii ka dambaysay fiqhiga shaaficiga raad aada u weyn ku reebtay oo aan wax badan iyadii la dhaafin walow waxyaaba ka dambeeyeyna ay dhaceen. Si masalada haddaba dawrka imaamu Raafici intaynan taraajimta ninka cumdaha lahi iyo waxaale aynan gaarinayo shuruuxdiisa baa wax yar waxaynu tilmaamaynaa dhowr arrimood.
fiqhiga shaaficiga masiiradiisu markay soo bilaabatay min imaami shaafici, ardadiisuna fiqhigii shaaficiga ee imaamkooda inay qoraan ay bilaabeen laga soo bilaabo 204 xilligaa laga soo bilaabo ilaa xilligaa imaamka Abulqaasim Araafici ay soo gaaraan oo ka mid ahaa horraantii qarnigii 5aad ilaa imaamu Nawawi laga soo gaaro oo ah qarnigii 7aad labadaa qarni gudahooda intii ka horreysay fuqahada shaaficiyada iyo fiqhiga shaaficigu aada buu u fiday dowladana way qaateen oo madhabkay qadaha iyo xukumkay ka dhigteen laba meelood buuna ugu badnaa waxaa la yidhahdaa sharq alcaalam alislaami marka masar iyo eeriyadeeda laga reebo shaam ilaa xijaaz ilaa ciraaq saldhigga eeriyadan caalamulcarabina wuxuu ahaa mahalka saldhigga iyo xudunta waa fiqhiga shaaficiyada ciraaq iyo baqdaad bay ahaayeen waana tii la baxday ariiqada fuqahaaariiqa alciraaqiya ama ariiqat alciraaqiyiin la baxday qaybta labaad waxay ahayd bariga oo dhulkii war xilligaa la dhihi jiray ay magaca u qaaday khuraasaan ama khuraasaan dheh ama sindi dheh ama bilaadu maa waraa annahri dheh markii haddii lasii qayb qaybiyo khuraasaan waxaa soo gelaya wadamadan ilaa iiraan ilaa baakistaan iyo afghanistaan dhulalkaasoo dhan baa khuraasaan soo gelaya waxaana ku sii xigay dhulalkii kale ee bilaadu maa waraa annahriyo hadda jamhuuriyaadkan soofiyeedka iyo qawqaas iyo wadamadaasoo dhan ilaa adrabijaan iyo ay gelayaan dhulkaasoo dhan baa waagii hore fuqahada shaaficiyadii aada ugu faaftay saldhigooda ugu weyna magaalada marwa la dhihi jiray oo hadda afghanistaan gudaheeda dhacda ay u ahaan jirto magaalooyinkii abulmacaali aljuwayni iyo waalidkii iyo xuseyn marwazi iyo raggii kale fuqahada ay fadhihi jireen ilaa imaamul ghazaali iyo raggii lamidka ahaa muddo dhowr boqol oo sano 400 oo sano qiyaastii ah unbay culummada shaaficiyadee intaasoo meelood kala jooga isdihaarkii iyo taranka aada u badan iyo wax soo saarka fiqhigii aada u badanna sameeyey waxay keentay asbaab asbaabtii marka koowaad waxaa bilaabatay dariiqadii tafaquha iyo furuucda iyo masaa'ilka mustajadada ee cusub ama imaamu lmadhab uunan ka hadlin in la haleeshiiyo madhabka imaamu shaafici oo masaa'ilkii takhriijaadka iyo fuqahadii raggoodii sare asxaabu lwujuuha ay soo baxeen bay ahayd markii laba madhab baa ariiq baa soo kala baxay marka aariiqa alciraaqiya waariiqa alkhuraasaaniya la yidhaahdo labadii ariiqoo muddo kadib ragga imma oo fuqahadii shaaficiyada ah baa isku soo celiyey qaarkoodna ay ka soo jeedeen fuqahada khuraasaan laakiin ay ciraaq iyo waddanka yimaadeenoo ariiqadii ciraaqiyada ay barteen qaarkoodna asalkoodu ciraaq ay ahaayeen laakiin xagga intay tageen khuraasaan iyo fuqahadoodii kale la kulmeen baa ariiqo waxaa timid in la isu soo dhaweeya ariiqadaa 4 nin baa ka mid ah ragga baariziinta ee ugu cadcadaa ee ariiqadaa sameeyey taariikhahan waxaa ugu daaweynaa alimaam abubakri albayhaqi raximahu llahu tacaala bayhaqi halka uu ku dhashay iyo halka marka dambe uu ku dhimanaya uu joogay bayhaq magaalada la yidhahda gobol dhinka dhinacana isaabuur iyo qawqaas maa waraa annahri wey ilaa dhinaca jamhuuriyaadka wey isaguna qaybtii dambe qarnigii 4aad ilaa nuskii hore qarnigii 5aad buu noolaa ilaa 384-tiina waa dhashay 458-diina waa geeriyooday isagoo 72 ilaa 73 da'diisu tahay isagoo hal dhinac buu xoogga saaray marka ilaa ciraaqna wadda waa raxalaadkii waa ku yimid nin imaam xadiidka ee riwaayaadka waasic ilitilaaca buu ahaa fiqhiga shaaficiga ama ciraaqi ariiqadiisu ha noqoto ama ha noqoto ariiqadiisu khuraasaaniya usuushan loo celinayay imaamu shaafici laga dhaxlay inuu asaaniideedii iyo ihbaadkeedii meel saaro adiladii madhabkana uu meel saaro labadan kitaaba hadda ugu mashhuursan buu leeyahay asunan alkubraa lilbayhaqi haddaad akhrido waa dalaa-ishii iyo adiladii fiqhigii iyo masaa'ilkii imaamu shaafici
iyo kitaabkiisan kale macrifatu sunani walaathaari can ilimaami shaafici. waxaa kaloo masaa'il badan istisnaadkeedii iyo fiqhigeedu ku yaalaa kitaabkiisa manaaqib ilimaamu shaafici ee labada majalad lagu taabacay iyo kutub kale uu leeyahayba. imaamu shaafici kaalintaa markii uu beheqi kaalintaa markii uu qaatay, furuucdii la salaynayo waxay heleen raggii zamankiisii iyo ardadii ka dambaysay waxyaaba badan oo mustanadaad iyo usuul ay wax ku dhisaan oo fuqahadooda in badan ka maqnay. ilaa imaamu lxarameyn laga soo guuriyey inuu yidhaahdo shaaficiye haddaan nahay nin kastaba imaamu shaaficiba abaal ku leh bayhaqi marka laga reebo, oo bayhaqi isagu isagaaba shaafici abaal ku leh oo xutaray. raggii soo gaaray imaamu lbayhaqi waxaa ka mid ah alimaam abu isxaaq ashiiraazi oo 393 dhashay ilaa 476 dhintay, da'na ka weynaa ka fuqaha iyo nudaarta shaaficiyadana ay ismucaasiriin ahaayeen suxbana ka dhexaysay abulmacaali aljuweyni raximah allahu tacaala. abulmacaali aljuweyni imaamu lxarameyn xilligaa wuxuu ahaa marjica fuqahada shaaficiyada ee fii bilaadi khuraasaan oo magaalada marwuu joogay. imaam abu isxaaq ashiiraazina fiqhiga shaaficiyada marjicooduu ahaa oo wuxuu fadhiyay baqdaad. markii shiiraazi uu safray ee marwo uu tegey, dadka faraskii la saaray, dadka hoggaanka hayay, kabihiisana gacanta ku waday baa waxaa ka mid ah abulmacaali aljuweyni oo uu lahaa inuu ninkani fuqahada shaaficiyada yahay nana soo booqdo, kabihiisana aan qaadaa waan ku faanayaa dhihi jiray. kulamada ziyaaraadka iyo tabaadulka culuumtu wax badan buu taray. abu isxaaq ashiiraazi marka kitaab buu qoray, wuxuu isku dayey labadii dariiqa inuu isu keeno. markaasuu wuxuu alifay kitaabkiisa Almuhadab la yidhaahdo. abulmacaali aljuweynina si intaa ka waasicsan buu isku dayey labadii dariiqa inuu isu keeno, wuxuu qoray kitaabkiisa leeyahay Nihaayat Almatlab fii diraayati almadhab. fiqigii haddaba abulmacaali aljuweyni waxaa afreeyey oo ka xambaaray oo arday laasimay ahaa, ciraaqna yimid oo fiqhigii abu isxaaq ashiiraaziya wax ka xambaaray alimaam abu xaamid alghazaali oo kitaabtiisa saddexdaa qoray, alwajiiz walwasiit walbasiit, saddexdaa qoray. wajiiz baana loogu jeclaa. haddaba imaamu alghazaali wuxuu khulaaseeyey imaamkiisii sheekhiisii abulmacaali aljuweyni nihaayatu lmatlab fii diraayati almadhab buu khulaaseeyey, idaafaadna waa ku daray. labadii dariiqee ciraaqiya iyo khuraasaaniyana waa isu keenay. alimaam abu isxaaq ashiiraazina labadii dariiqu isu keenay oo almuhadab buu qoray intii labadooda ka dambaysay. labadoodana dabcan abu isxaaq ashiiraaziba aada uga weynaa, bal sheekhiisii abulmacaali aljuweyni buu ka weynaa. ilan abucaali aljuweyni marka uu dhalanayo, marka abulmacaali aljuweyni dhalanayo, abu isxaaq ashiiraazi 26 sanuu jiraa. marka waa ka weynyahay, aad buugan weya ninkaasi 26 sano jiray. marka abulmacaali aljuweyni uu 20 gaaree, marka uun masaa'il inuu sheego isku dayayay ninkani 40 waxoogay oo cimrigiisii horay usii badan ayuu sii marayaa. amaise ninka la yidhaahdo haddana, laakiin geerida labadooda wax yar bay kala dambeeyeen oo 2 sano ka dambeeyey. ninkan ilaa abulmacaali aljuweyni baa 2 sano ka dambeeyey ajashiya geerida abu isxaaq ashiiraazi, oo macaali aljuweynina 59 buu ku dhintay. ninkan abu isxaaq ashiiraazina 83 ama 84 sano ku dhintay. dhinac markaad eegta geeridu waa rag isku waqtiya dhintay, laakiin dhalashada markaad eegta ninku ninka waad buga weynaa. ninka abu xaamid alghazaali isagu 450 buu dhintay, bayhaqi geeridiisoo 8 sano ka laabantahay. labada ninna waa soo gaaray, bal wuxuu laazimay abulmacaali aljuweyni isagoo 55 jirana abu xaamid alghazaali waa dhintay oo 505 buu dhintay. intaa kadib talabadii fiqhiga shaaficiga iyo fuqahadoodii kutubtii badda ahayd ee la qoray laba kitaab baa aada ugu soo khulaasaysay, wajiiskii Ghazaali iyo muhadabkii Shiraazi. Ghazaali labada dariiqa ha jamciya khuraasaaniyiin buu ka soo jeedaa, Shiraazina ha jamciya labada dariiqee ciraaqiyiintu ka soo jeedaa.
labadaa kitaab kadib waxay noqdeen sida imaamu nawawi majmuuca muhadabka markuu sharxayo muqadimada majmuuca uu ku sheegayo qaarna ku ishaaraya muqadimada rawdatu taalibiinka wuxuu leeyahay labadaa kitaab bay cakafa calayhima aطulaabu laakiin fii nafsi اlwaqti hal mushkilaa jirtay fuqahada kutubtay qoreen shaaficiyadu aad bay u farabadatay afar qarni iyo wax ka badanna ijtihaadaad iyo takhriijaad iyo wujuuh badan ay leeyihiin iyagoo dhul kala fog iyo zaman kala fog iyo masaa'il kala duwan ay qabsadeen intabana madhabka loo nisbaynayo ikhtilaafaad badan baa yimid takhriijaad daciifaa yimid ikhtiyaaraad shaaddaa yimid tarjiixaadkii madhabkaa la isku khilaafay waxay u baahday in la kala shaandheeyo ninka kala shaandheynayaay waa nin kutubtaa kumayaalka iyo boqolaalka ah ee la qoray itilaacooda lahoo isticaabay wey mas'alada ayaa qabanaya iyadoo ay taagan tahay bay a'imada yimaadeen marka aynu soo khulaasaynaa haddaba dowrkii raafici iyo nawawi ay qaateen ee kala shaandhaynta madhabka ahaa waxaan dhihi karnaa waxaa ugu horreeyey isku soo duuga madhabka abuu xaamid alghazaali oo alwajiiz qoray gaar ahaan kitaabkiisa alwajiiz iyo abuu isxaaq ashiiraazi gaar ahaan kitaabkiisa almuhadab labadaa waxbay soo dhoweeyeen aad bay u soo dhoweeyeen masaa'ilkii waxaana la dhihi karaa tahdiibkii iyo tanqiixii koowaad ee madhabka iyo jamcigii turuqdiisa labadaa nin baa qaaday laakiin weli khilaafaadkii way baaqi yeeleen khilaafaad badan bay baaqi yeeleen iyo ikhtilaad iyo tarjiixaad kala duwan masaa'il badanna tarjiixa usha si cad ugumaynan dhufanin oo khilaaf intay xikaayoodeen bay ka tageen masaladii sidaa ahayd saddex mushkiladood baa timid kow kutubtii oo fara badan oo ikhtiyaaraad badan oo aaraa shaadaa ay ka buuxaan laba kutubtii oo aada u kala firirsan oo in la ururiyo lafteedii u baahan iyo masalada saddexaad maxaa raajix fi lmadhab ah oo laysku khilaafay dowrkaa sidii loo kala shaandhayn lahaa ninka koowaad ee u istaagay ee dambe kadib abuu xaamid iyo abuu isxaaq wuxuu ahaa abulqaasim araafici raximahu llahu tacaala abulqaasim araafici wuxuu ka soo jeedaa magaalada qaswiin alqaswiini baa la yidhaahdaa araaficina waa la yidhaahdaa alqaswiin marka la yidhaahdo de waa dhuga gobol gobollada iiraan ka mid ah oo dhinaca galbeed kaga aadan magaaladan caasimada ee tahraan wey qaswiinna markii hore bilaad waasica la dhihi jiray haddana baddan shidaalka badan baa lagu magacaabaaye bayababkii ay nimanka reer galbeedku ka kaxaysteen ee taalibaan loo baabiiyey afghanistan la dhex mariyey raafici marka la yidhaahdo laba eray baa la isku qabtay jamaahiirta culummadu waxay u badan yihiin nisbadiisu inay tahay ilaa raafic ibni khadiijin radi allahu canhu waardaahu saxaabigii ahaa raaficigu halkaa raafic ibni khadiij inay ka socoto culimmada qaar baa waxay qabaan inayna halkaa ka soconin oo tuulo yaroo qaswiin korkeeda ahayd oo raaficaan la dhihi jiray in loo tiirinayo qaar culimmadu waxay soo gurinayaan sida dahabi oo kaleeta fisiyar tarjamada raafici markuu ka hadlayo inay culimmo badan arkeen imaamu raafici bikhatihi inay nisbadu ilaa raafic ibni khadiij tahay a'imma reer qaswiin ahaana ay inkireen inay tuulo raaficaan la yidhaahdo dhulkaa ku taallo ay diideenba saa darteed jamhuurtu waxaa loo badan yahay raafic ibni khadiij in loo tiirinayo reer qaswiin buu ahaa wuxuu imaam wuxuu ku ahaa fi lxadiidi waaltafsiiri waalfiqhi waalzuhdi intaba imaaman buu ahaa lagu daydo waxaa la yidhaahdaa haddii imaamu nawawi iyo imaamu raafici la isbarbar dhiga fii macrifati alxadiidi waaldiqati fiihi abulqaasim araafici baa kaga sarreeya imaamu nawawi calaa jalaalati imaami nawawi uu cadiidka iyo tawtuul barbaarica uu ku yahay aduu u sarreeyo haddana raafici baa kaga sii sarreeyey kitaabtiisana way ka muuqataa cinaayo ta'liif ma siinin fi lxadiidi laakiin fiqhigiisaad ka muuqataa inta istidlaalaad uu keenayo itilaaca xadiidkii uu leeyahay imaamu raafici haddaba kutubtii uu ururiyey uuna kala shaandheeyey markii uu eegay labadan kitaab kan wajiiska iyo muhadabkana wuxuu door biday oo fadilay kitaabka wajiiska lisabab waaxid
wajiisku wuxuu ka dambeeyey muhadabka. Muhadabku wuxuu bimanzilati shaykh ugu aadan yahay abulmacaali aljuwayni oo sheekhii khazaali ah. marka macaali aljuwayni baa ka faa'iidaystay shiraazi fiqhigiisii oo nihaayatu lmatlabka ku daray. abu xaamid alghazaalina waa ka faa'iidaystay kaa iyo kanba waa ka faa'iidaystay. saa darteed dariiqada iyo qaabka uu khulaaseeyey u jamciyey waa aada buu ugana fududaa ugana daqiiqsanaa kii abu isxaaq shiraazi. walidaalika labadan imaam ee dambe imanaysaay kanay xoogga saareen, walow nawowi uusan dayicin ninkii ah abu isxaaq shiraazi kitaabkiisa. saddex kitaab buu qoray marka ninka la yidhaah laba kitaab baa ugu mashhuursan, saddex buuse qoray abulqaasim araafici. kitaab matni khulaaso oo wajiiskii uu ka khulaaseeyey tarjiixaadko almuxarar la yidhaahda wey, hadda mar dhow baa la taabacay kitaabkiisii, intii hore makhtuud buu ahaan jiray. marna wuxuu sharxay wajiiskii oo madaahibtii iyo ijtihaadaadkii uu isugu keenay oo wuxuu u bixiyey fatxu lcasiiz bisharxi lwajiiz, waana kitaabka laa magaabaxay asharxu lkabiir, ee axaadiistiisii ay takhriijiyeen ibnu lmulaqin iyo ibn xajar alcasqalaani. haddaba kitaabkii muxarar ahaa waa ka imaamu nawowi uu ka shaqayn doono, alcasiizna fatxu lcasiizna isna imaamu nawowi baa gadaashii ka shaqayn doona. asharxu asagiirna waa sameeyey oo wajiiska uu sharxay, juhuuddiisii oo dhan wajiis buu isugu geeyey inuu waxna ka tasxiixiyo, waxna uu ta'kiidiyo, waxna uu khulaaseeyo. matni haddii la rabay khulaaso ah muxarar buu sameeyey. masaa'il baase lagu qabsan doonaa. haddii la rabay kitaabkii in la sharxo oo ishaaraadkiisan aaraad iyo ijtihaadaadka uu ishaaraya la furfurana, fatxu lcasiiz buu ku sameeyey. fatxu lcasiizka wuxuu ku daray marka istidlaalaadkii bayhaqi uu adilada ururiyey iyo wixii idaafaad uu ku dari karay u tiirin kara ku lamaanayn karay buu fatxu lcasiiz ka dhex geliyey istidlaalaadkii adiladii. adiladii laba nin baa inoo kafaala qaaday oo ka shaqeeyey. midka koobaadi waa alimaam ibnu lmulaqin, wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo, yaa ii sheegi kara, haye, albadru lmuniir fii takhriiji axaadiii sharxi lkabiir, ilaa 11 mujalladoo waaweyn baa lagu daabacay. axaadiistii takhriijintoodii iyo xukumkoodii iyo tafaasiishooda buuxay kitaabkeena. waxaa inoo sii khulaaseeyey alxaafid ibnu xajar alcasqalaani kitaabkiisa atalkhiis lxabiir, waa khulaasa albadru lmuniir wey. imaamu laakin lmulaqin laftiisu intaa kuma dayne, isaga laftiisu kitaabkiisa waa khulaaseeyeyo khulaasatu lbadri lmuniir kitaab la yidhahdo uu qoray. kadib markuu imaamu raafici aada u soo dhaweeyey masaladiina aada u soo ururiyey baa imaamu nawowi raximah allahu tacaala gadaashi yimid, isma soo gaarin imaamu nawowi raafici. raafici marka uu dhintay 623 ayuu nawowina 631 dhashay, fatra u dhaxaysa 17 ku dhow, kasa yar baa u dhaxaysa, ilaa 89 markii uu sii mootan yahay raafici baa imaamu nawowi dhashay raximah allahu tacaala. imaamu nawowina halkiibuu kasii ambaqaaday, isna dhowr kitaab buu qoray. amaa muxarar iyo masaa'ilkii uu ku haystay wuxuu ku khulaaseeyey tarjiixaadkiina ku khilaafay 20 mas'alo kitaabkiisa alminhaaj. minhaajku haddaba halkaa waxaad ka garatay nihaayatu lmatlab wajiiz baa khulaaseeyey, wajiizna muxarar baa khulaaseeyey, muxararna minhaaj baa khulaaseeyey. kitaabkeennana muxarar iyo minhaaj buu daba socdaa. caawa aynu bilaabayno imaamu nawowi sharxu lkabiirkiina isagoo adiladii iyo tafaasiishii laga reebay si fiqhi iyo aaraa iyo ijtihaadaadkiina loo dhigay buu wuxuu ku soo khulaaseeyey rawdatu aaalibiin. rawdatu aaalibiin sharxu fatxu lcasiiz khulaasadiisa wey. intii laakiin imaamka uu ku gaabsaday kuma gaabsanay, kitaabkii kalena rag baa u khidmeeyey. shuruuxdiisana muhadabkii shiraazi laba kitaab baa ugu caansan. mid waa kitaabka cumraani ninkii yamaniga ahaa albayaan,
wuxuu sharxayaa muhadabka Shiraazi. Kadib waxaa sharxay imaamu Nawawi oo ka dhintay isagoon dhammaystirin mawsuucadiisa fiqhiga ee Al-Majmuuc oo sharxu lmuhadab ah, muqadimadiisana culum badan oo naafic ah baa ku taalo taalibku inuu akhriyo, aan wax badan uusan ka maarmin. Imaamu Nawawi raxmatu llahi isna dowrkaasuu qaatayo masaa'ilkii Raafici uu tarjiixiyey khilaafka madhabka, laakiin tarjiixiisu uusan asiibin sawaabkii buu ka daba tegey. Labadoodii haddaba haddii ay tageen kutubtaas ay inooga tageen, waxaan cimri waxaa ka dambeeyey isbedelaa gadaashood dhacay. Iyaga gadaashood isbedello badan baa dhacay, masaa'il cusub baa yimid. Imaamu Nawawi iyo ragganna raggaa imaa la noolaa laftoodu ikhtiyaaraad lahaa, aimadaa la nooleed noocyo badan bay isugu jireen, qaar muyuulkoodii iyo janjeerkoodu xadiid yahay oo ima muxadiiina oo fiqhiga shaaficiga qaadatay sidii ibnu daqiiq alciidiyo alxaafid almundiri alxaafid ibni salaax iyo raggii ka dambeeyey alxaafid ibni kathiir iyo ciraaqi iyo waliyulciraaqi iyo wiilkiisi waxaan leeyahay abulfadl alciraaqi iyo wiilkiisii waliyuddiin alciraaqi iyo ibn xajar alcasqalaani nuuriddiin alhaythami alxaafid almizi nima iyo alxaafid ibn almuraqin alxaafid albalqiini siyuuti sakhaawi rag badan oo xadiid tawajuhoodu yahay fuqaha shaaficiyanoo ikhtiyaaraad lahaa. qaarkood ay isku dayeen in fiqhigan taqliidka iyo ijtihaadkan la mamnuucaynta laga saaro, ijtihaadkii dib loogu noqdo, sida alcizi bni cabdisalaam iyo abu shaamata almaqdisi ee almu'ammal fi raddi ila alamri alawal qoray kitaabka ila alamri alawal, wuxuu ka hadlayaa taariikhdii fiqhiga iyo fuqahadii dambe tacasubka iyo taqliidka ay u bateen iyo inay habboon tahay sidii dariiqadii fuqahadii hore in loo noqdo oo ijtihaadka baabkiisa la furo, wixii daciifana cagta lagu dhufto. masalada abu shaama u qaylo dhaaminaya, rag badan baana la qabay. kadib waxaa timid khadamaad badan oo imaamu Nawawiya ka dambeeyey oo fiqhiga shaaficiga rag badan ay u khidmeeyeen. waxaa ka mid ah Najmuddiin ibni Rifca oo imaamu Albayhaqi nik soo gaadhay, ninka la yidhahda Nawawiya raggii soo gaadhay. waxaa ka mid ah raggaas culimmadii aalu subki taaju subki iyo ataqiyu subki, labadii bahaauddiin labadii baha albahaau subki la yidhahdeen labada ah, ilma adeertana ahaa abulbaqaa iyo ninkii kale. waxaa kaloo ka mid ah Jamaaliddiin alisnawi oo isana raggii raggaa soo gaadhay aan ahayne laakiin gadaal ka yimid. asiraaju lbulqiini baa ka mid ah ibnu xajar sheekhulislaamu ku itlaaqo, sheekhulislaam zakariya alansaari baa yimid, waxaa yimid shihaabuddiin aladraci raggii ka midka ahaa baa yimid, badruddiin zarkashi baa yimid. ikhtiyaaraad bay kadib yeesheen. ikhtiyaaraadkoodii dambe waxay keeneen in haddana mar labaad madhabkii in la kala shaandheeyo uu baxdo. waa dowrka ay imanaysa, marxalada ay dowrka ciyaarayaan ibnu xajar alhaytami iyo shihaabu ramli, atanqiixu athaani ama athaalitsi la dhihi kara wey. intaa wixii ka dambeeyey ikhtiyaaraad mutaakhiriinoo xawaashii bay ku soo urursatay intaan la soo gaarin fiqhiga shaaficiyadu inuu jumuud sameeyo fadhiisto. hal masalo aan intaa ku soo gabagabeeya marxalada masiirada, waxaan uga jeeday sida kitaabkani ku yimid si muujazaan u ishaari doonaay. fiqhiga shaaficiyadu waagii hore ilaa Salaaxuddiin al-Ayyuubi laga soo gaaro intishaar kuma lahayn, bacda al-imaami shaaficiyi wax yar kadib ardi misra uu ka inqitaacay. hal sabab buu lahaa oo baariza keligiina ma ahayn, faaqaha fiqhiga ahlu sunna oo dhan baa ka guuray masar markay nimankii cubaydiyiinta ee baatiniyiinta qabsadeen. bay fiqhulbaatini bay u nusreeyeen, fiqhulahli sunna oo dhanna way kala dagaalameen. markii Salaaxuddiin al-Ayyuubi oo shaafici ahaa uu karkaarka waydaariye ka tuuray, wuxuu madaaris laba madrasaa u dhisay fiqhiga shaaficiga, madrasa Salaaxiya oo Salaaxuddiin loo magacaabo daray iyo madrasa Al-Ayyuubiya, waxaan leeyahay madrasadii la dhihi jiray Naasiriya oo isna magacyada qaabta waxay ka mid yahay Salaaxuddiin Al-Maliku Naasiri la dhihi jiray. labadaa madraso aad u waaweyn baa durba bilowday oo fuqahada shaaficiya ahayn 20-kii sano ee uu noolaa Salaaxuddiin Al-Ayyuubi, aagaana madaxda uu ka ahaa. haddaba ninka kitaabkeennan leh markaan dib ugu soo noqonno, ibnu Naqiib Al-Masri raximahu llahu tacaala oo reer Masar ahaa,
kitaabkan cumdatu saalik wa cudatu naasikna qoray wuxuu daba galay oo daba socdaa tasxiixaadkii nawowi iyo raafici, wuxuuna xoogga saarayaa oo door bidayaa oo inta badan uu qaadanayaa tasxiixii nawowi, laakiin marmar buu khilaafka sheegayaa. Haddii uu tasriixiyo haddaba nawowi baa tasriixiyey, macnaheedu waxaa khilaafay raafici wey. Hadduu ku yidhaahda waa qiila oo khilaaf xikaayoodana, qiiladaa hadalka ikhtiyaarka raafici ay ku socotaa. Marka bidaayatu ishaarati ila alkhilaafi almadhab halkaa wey, laakiin labadaa nin ikhtiyaarkoodii iyo tanqiixoodii wuu daba socdaa. Isagu tanqiixan labaad waa ka horeeyey raximahu llahu tacaala. Jumlada muujazada kadib haddaan ka baxo, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo ibnu naqib almasri, saaxibu lcumda, ninka iska leh. Saaxibu lcumda ninka iska leh dhinac marka laga eego daragaa taqaanaan buu arday u ahaay oo soo gaaray. Waxaa la isaga dhalashadiisu 720 miya mise 760 buu dhashay, geeridiisuna 769 bay ahayd, 769 bay geeridiisuna ahayd. Taraajim badan buu leeyahay, xataa ibnu xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa addurarul kaamina tarjamo aada u qiimo badan buu u sameeyey. Ninka la yihahdo sakhaawi tarjamo aada u qiimo badan buu u sameeyey. Nin kale kitaabkiisa addaw laamic. Imaamu shawkaani kitaabkiisa isnaba tarjamo aada u qiimo badan buu ugu sameeyey. Taraajimta dabaqaatu shaaficiyana ibnu subki iyo ninka isnawi la yihaahdi iyo taraajim badan bay u sameeyen. Hata isnawi me waxaa leeyahay ibnu qaadi shuhba taraajim bay u sameeyeen. Ninkani reer qaahir uu ahaa, muddada uu noolaa ee cimrigiisu waa iska 67 miyaa mise waa 63, intaasaa la ysku khilaafsan yahay. Cimriga uu noolaa ayuu ku geeriyooday cudur daacuun oo xilligaa meesha ka dhacay buuna u dhintay. Ninkan fiqiga shaaficiga kutub buu ku leeyahay. Isagu asalkiisu waa nin Roomaana, aabihiina wuxuu ahaa dadkii iyagoo yaryar nasaaradii Antaaki iyo Shaam lagula dagaalamay dadkii laga soo qabsaday buu ahaa. Aabihiyoo yar baa umarada qayb u raacay, addoommadii raacay buu ahaa. Nin xukun iyo maamul baa loo tarbiyeeyeyo, wuxuu wakiil ka ahaa, arrimo badan buu wakiil uga ahaa iyo iridda loo maro buu bacdul umara ahaa. Markaasuu annaqiib la baxay, lafdiga ilaanaanaysta iyo taytalka naqiiba halkaasuu ka raacay. Aakhirkiisiina shaqooyinkiintuu isaga tegay buu zuhdi iyo cibaado u go'ay. Wiilkiisana sidaasuu ku tarbiyeeyey, min bidaayatihina nin caalim oo aada u cilmi badan buu noqday. Kutubtiisa laba kitaab baan madhabka ka haynaa hadda intaanu waan akhriyeen arkay. Mid waa kan oo cumdatu saaliga weeye, midna minhaajku ku sharxayaayo assiraaj calaa nukati mise fii nukati lminhaaj ilaa 11 musaa mise 11 mujalad oo yaryar baa lagu daabacay oo matbuuc weye waa yaallaa. Labada kitaab baa kutubtiisa xanle 9 mujalad axmed ibni cali ibni lfadl nin la yihahdana taxqiijiyeyo isagana waa yaallaa. Waxaan filayaa xilli dhowr sano laga joogo, 4-5 sano laga joogo baa la daabacay kitaabkaasi. Haddaba ninkan kitaabkan lihi ragga waa raggii a'imada fiqhiga shaaficiga waqtigiisii looga dambeeyey buu ahaa. Kitaabkiisan shuruux buu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muqadimada, kitaabkan shuruux badan buu leeyahay, isaguna shuyuukh badan buu lahaa. Isaga ragga shuyuukhdiisa ahaa qaar ibnu sayid innaasi baa ka mid ah, ninka tirmidiga iyo sharxaye aliqtiraax fi fan alistilaax iska lehe waqaala alxaafid alyacmuri la yihaahdo baa shuyuukhdiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ragga shuyuukhdiisii fi lxadiid ah ibnu cabdilhaadi, raggu wax ka qaatay bay ka mid ahaayeen. Nin la yihahda abuubakr ibn alqamaax oo ardadii alciz ibni cabdisalaam ee fiqhiga ahaana ragga shuyuukhdiisa fi lxadiidi buu ahaa. Fi lugati abu xayaan iyo ninka raggii soo gaaray buu ahaa, abu xayaan itawxiidi iyo abulxasan ibn almulaqin ninkii la dhihi jiray iyuu ahaa. Fiqhiga subki libn raggii soo gaaray fiqhiga ka qaatay buu ahaa isaguna. Marka raggaa fara badan ardadiisii alxaafid alciraaqi iyo wiilkiisa abzurcat alciraaqi iyo nuuruddiin alhaythami iyo waxay ka mid ahaayeen ardaydii ninka cumdatu saaliga iska leh ibnu naqib almasri raximahu llahu tacaala. Marka nin rag badanna soo saaray, rag badan oo ajillaana arday u soo ahaa buu ahaa. Kitaabkiisa shuruuxda inta anigu
aan arkay waa saddex, waxaan maqlayna waa afar. أقدم شرح وهو الرئي وكتاب كان أنه أم قلاي ولا طابعي بقى ليري لكن طبعا دي سنة لما تي قران ما يعدي هيسا وأجعل الله أنا نسخة كاركو وكتاب كان تسهيل المسالك إلى عمدة السالك أما بشرح عمدة السالك نوحى إسكال اللي يراهدو رقي متقدمين تهايو محمد بن عبد المنعم الجوجري نين اللي يراهدو إسكال جوجري قاسي وانين رشي سداد بقلواتان يكودي سيدات بقول سيدات اللي سيدات اللي سقال كنا ننتهي وأرضي حافظ ابن حجر كمدة أقراننا يهين الإمام السخاوي رحمة الله عليه وأنك الشرح يسيده وكالاته إرشاد كي ابن المقري إرشاد كفقه الشافعية ده إرشاد كاسو لوسو اختصارية الحاوي للماوردي سيدي سوي اختصارات وهذا قويه بقى حن مالفر فرد إذا هو إرشاد حدثهم كخبات يمركو جراد بالو هو ريرا بقى حن آد اختصار أوهيه ولو علمت فقه هذه آذي تعليهين وشو كان يا أمانيان كان هو شرحي لكن لو ضابع بإليهين كتاب كيسا تسهيل المسالك إلى ألفية إلى عمدة السالك أم شرح عمدة السالك مركا نكا فيض الإله المالك لراوكه الله وحولي هي والله دابعي وحانا لو دابعي قبل كم من اللي بار لي هذا من اللي بارنا وبرتما هنديوي من هنديا كم إذا وحيعان كوها انترتي وحيعان في الفشية لكيدي شري ما كم اللي باري هذه اللي غير هذا نقول قاس قاس وشيء ده أما مدد قناة لكن طبعا هذا آد بوجد يريجيو التصحيح سينا ملها تحريف كآد وقبضا بوليه أنا وما نرى كتاب قاس نينك اللي يرى هذا محمد بن عبد المنعم الجوجري شرحها إسكاله كتب بضنا وكرنا إسكاله إمام السخاوي كتاب كيسا الضوء اللامع مركو ترجمة ذا أصا ماينا يو مثل مركي و شوكاني ترجمة ذا أصا ماينا يو شوكاني مركو بدر الطالعة ترجمة ذا أصا ماينا يعد بو أمانا يا صحاول لكن ترجمة ذا مركو أصا ماينا يلفتي سو أمان لكن وحوغا يربو طابتي انتا كبدا لبا الرموض بو شاقا يو مشكلات كلها هاي وحول هرتن ان ذكي وابوها لأن استحضار كيسية حديثية استدلالات كان آدو حسوس بضم بها لأن أمضو أي سوء آدان واعها لكن ودقدق تريه وما في رسان تريه بوي ودقدق بنا هذا أمضي هذا أدقى كسوء في رسوه كسوء آدان أدقدق بنا تصوري باتما وركا تري قرسومان ماي مركا أمضو كسوء آدان وركا وقرسومي ماي انتا ترى هذا مال كستان لامارين هذه عدك دكتنا وعدع بدنان نندع بدن وركي سنة الله وريج أيو وعدي بدن تعبك هذا نمضك سوى ذي عدي نندع عاج عدي مال ما ود ودك هذا مركز توضتك وقوس وبتو فيرس الشيء وكفيرس بدن بيو بعانتين عندك دقين مركز عبارات كيسا وحاكم ده وعليه هاي صارع كان يصارع بقوة ذكائه في الكتابة على الفتاوى فكثرت مخالفته التي أدى إليها عدم تأنيه مخالفات بدن وكفر سلانة إنجليسي بولا هدنا مشكلة الله بعض أولى هذا الشيء ذاتك بني آدم ك هدي عندك دك بدنته وحي في عين الدور بصر النقشة بدنته هدار عرق لو ذهينا إن الدور بها المام بدنته هاي بافي عن سيدي يجري هذين هداد بان بدن تهي إن الحسوس بدن تهي بافي عن هداد بان نشيك تهدون هالمانتو هدو بادر بيس قرحين سوما هداد عرق لو ذهي هذا هالمان نبضنين والعقدر لو تود على عروش وحكو هيسو دربوا العروت عروش هذا أنا كمان بح أمضون أم بادي سوا يسان هدا دربوا عرق لو ذهي إن دربوا هالمان يسون نقشة بدن تهي كوفي عنده هحيد أنا هدي دق بدن تهينا دربينات كان نقول أكتهي بافي عن لكن هذا دك دكتو كان نقشاط ركوبات كات صار دم ما واد دك دكتو واد قلب دنتي كمان نقول كتير لكن ويكون واد أكتهي وحن وان كان نقولين اعتراض وحلي هاي هدك دك بنا عليه ومفروض ذين وحي وكو قلب دمير وكان نقول مقاسم وحلي هاي وربما يربما ينبه على ذلك فيها وفي تصانيفه فلا يكاد يرجع ومفضلين وكسر النقود ومشكلة الله بعد دق دقي
mushkilad labaada uu keenay buu sheegay. Haddana degdeg sidiisaba fiirsi la-aan buu keenaa. mushkilad hadda innagana haysato mooda iyo waageennan keliya inay taagan tahay buu wuxuu halkaa sakhaa uu ku sheegay mushkilad qadiimaho hore inay ahayd buu ku sheegay. nin intuu arday oo kitaab soo qoray oo wax isku soo aad aadiyey oo xogay horudhac iyo muqadimo inuu sheekh u sameeyo raba, sheekhuna wuxuu muqadimada u samaynaya uusan aada uga fiirsanin ee waraaqo ugu xayxaydo masaladaasuu ka hadlay ninkan eedaa sakhaawi. wuxuu yidhi wakadaa kahura tasaarucuhu ilaa alidni bilfatwa waltadriisi bal wataqriidi cala atasaaniif, inuu horudhac ammaana u sameeyo kitaabta asaadirati min ghayri almutaahiliin, kitaabtaasoo ay qoreen dad aan ahal uhayn inay wax qoraan. qisas buu sheegay marka kitaab nin soo qoray. ninkaasi wuxuu yidhi cilmi iyo talab laguma aqoonin, meel fardaha lagu waardiyeeyey xero farda waardiyeyn jiray, nin xero farda waardiyeyn jiray baa maalinka kataba kitaab fiqhi u keenay oo inta been ku jirta aan la adkeynayn. intuu dhowr meelood fiiriyey buu hal ammaana muqadimo ugu sameeyey. marka kitaabka muqadimo loo samaynayo ood ku degdegtay weli oodaan ka fiirsanin waa mushkilad maanta casriga jirta wey. nin sheekha loo keeni dhowr mabxad buu fiirin muqadimo ammaanuu kitaabkii ku taagi. kitaabkii haddii gudaha loo galo masaa'ib baad ugu tegi. war ninkii sheekhaasay wax ka noqdeen. kutubtiina waxaa lagu beecgeeyaa sheekh ebel baa muqadimo ii sameeyeyna nooc tijaare iyo tarwiij ay noqotay. marka intabi masaladaasuu ka hadlay sharax waa sharaxaas weli maanan arag. sharaxa labaad ee kitaabkan uu leeyahay ee ugu qoreeyey haye nin reer shaam uu ahaa, laba mujalad baa lagu daabacay. ihtimaamkiisa badani waa laba qaybood, qaybina ihtimaam iyo saamayn badan kuma laha. alfaadan furfurkeedii iyo macaanideeda, maadaama ninka baqaacigaasi uu ahaa nin lugawi ah oo ashcaar iyo nadmi iyo adab iyo balaaqada kutub badan leh, icraabteeda iyo mowqiceeda, kelimadda macaanideeda, shicri iyo nadmi la yidhi oo la xiriira mararka qaarkood, inuu kelimaddii furfurkeeda luqa ahaan xoogga saaro, mararka qaarkood oo badanna uu sheega mowqiceeda icraabta ah jumladan ay ku jirto, masaladaasi way ku badan tahay. midda labaad, masalada taxliilkeeda fiqhiga ah iyo masaladan fiqhihaan macnaheedu waxa looga jeedana inuu xoogay furfuro, laakiin tacqiibaad iyo katabatagana aada isuguma mashquulin. istidlaal iyo adilana wax badan oo danayna badan ma siinin labada arrimood. marka sheekhu kitaabkiisu aada buu ugu fiican yahayo waa sharax mutawasit oo labada mujalada. kitaabka saddexaadi waa kitaabkan anwaaru lmasaalik, sharxi cumdati saaliki wa cuddati naasik, maxamed zuhri alqamraawi uu iska leeyahay oo culummadii reer masar ka mid a. wax badan oo tarjamada kama helin, laakiin waa ninka iskale minhaajkan xaashiyada yaree saaran ee asiraaju lwahaaj la yidhaahdo, baa isagana middan iska leho isagu waktigiisa ma dheerayn. walidaalika wuxuu muqadimada ku sheegayaa inay mataabicdan mustafa albaabi alxarabi ka dalbadeen, sidaa darteedna uu sameeyey. isaga kitaabkiisa alfaadda markii macnaheeda la sheegay kadib laba arrimood buu sheegay muqadimada inuu aada u danaynayo, istidlaalaad iyo tafriicaad badan ma galo. haddii imaamu nawowi iyo xilligoodii kadib tanqiix labaad iyo kala shaandhayn labaad madhabka ay ka dambaysay, ama mutaakhiriintu ikhtiyaaraad tarjiixaad kuwii hore waxyaaba ka duwan ay yeesheen, labada arrimood iyo fatwada dambe masaa'ilkan waxay ka qabta haddii uu khilaafo inuu masaa'ilka baraarujinayo ayuu sheego wax ka tiltilmaama. sharxa afraadi waa sharxan maxamed doctor mustafa diib buqa ee la yidhaahda tanwiiru lmasaalik bisharxi wa adilati cumdati saalik ee labada mujalad lagu taabacay. isagana cinaayadiisa ugu badan ee uu xoogga saaraay waxa ugu badan ee xoogga uu saaro waa jaanibka adilada. adiladaasi ama nas kitaab iyo sunna ha noqdo ama aathaar ha noqoto,
ama tacliilaad iyo qiyaasaad fiqhiya ha noqoto, wixii uun masaladaas u tadliilin karo inuu saaro. Walaa ninkii matniga abu shujaaca adilatu matni alghaayati waltaqriib iska leh weeye. Fiqhiga shaaficiga ee jadiidkaana qoray alfiqh almanhaji waxaa la yidhahdaa qora ee xiyaha fiqhiga shaaficiga ragga reer shaam ah ee reer suuriya ka qayb qaata ah weeye, waana ragga dakaatirada afaadishka ah ee cinaayada xadiidkana le weeye jaamacadda dimishq qismu ustaadu alxadiidi wa culuumihi baa la yidhaahdaa. Kitaabkiisuna labadaa dhinac buu aada ugu fiican yahay. Marka afartaa shuruuxda ah weeye inta aan ka arkay kitaabka shuruuxdiisa, inta aan ka maqlay saddexdan kale waa arkay anwaaru lmasaalik iyo faydu lilaahi lmaalik iyo tanwiiru lmasaalik, laakiin tasiilu lmasaalik weli maanan arag. Ninkii arkay hayaaye waa jeclaan lahaa inaan bataalacdo balaan isha mariyo. Intaa kadib waxaynu aqrayaynaa caawa waa muqadimadii kitaabka. Mu-allifku wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا مختصر على مذهب الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه ورضوانه، اقتصرت فيه على ذكر الصحيح من المذهب عند الرافعي والنووي أو أحدهما، وقد أذكر فيه خلافا في بعض الصور، وذلك إذا اختلف تصحيحهما، مقدما لتصحيح النووي جازما به فيكون مقابله تصحيح الرافعي، وسميته عمدة السالك وعدة الناسك. وحولي الحمد لله الله ما هذا اسكال رب العالمين عالم كان ربي وها. وصلى الله على سيدنا سيد كيني الله أن حريست محمد إنها يو على آله وصحبه آل كيسية الصحابة دي ساجمعين الدمان. إن حمد لله يصلي كان نبي الله وفرفر تمرك الله الله يا موحلا قريه وهديك النبي أن صلى الله عليه وآله وسلم khudbo kastoo xamdiga ilaahay uusan ku jirinna fahiya kalyadi ljadma, gacan go-anoo naaqisay lamid tahay buu yidhi. In salliga nabiga lagu furfurtana xataa ducadu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaam, qofku hadduu ilaahay is ammaano ducadana ku furfurto salliga nabiga kadibna ducaysa in la aqbalayo, ninkii maalin aan ka horaysiinin salliga nabiga ee uu arkayna wuxuu ku yidhi amaa haadaa faqad cajil, ninka waa degdegsan yahay, ninka waa degdegsan yahay, haleeli waayey xamdigii iyo salligii iyo haleeli waaye, waa nin degdegsan. Caadadii iyo haddii culimmada muslimiintuna sidaasay kala dhaxleen, laakiin caddiga wax marar barar waxaan soo tilmaanay markii curfiga culimmada muslimiinta aa dib ugu noqoto xamdaladan ama xamdigan khudbatulxaaja la yidhaahdo kutubtooda kuma furfurtaan. Hal kitaab miyaa la sheegaa? A'immadii sunna fiqhiga dheh, xadiid dheh, tafsiir dheh, caqiida dheh, siira dheh, suluuq dheh, taariikh dheh, dhammaantood isku soo celceli. Sida ugu gaaban bay xamdiga iyo salliga ugu furfurtaan qaarkoodna alxamdulilaah intaa kaliya yidhaahdaanba. Laakiin khudbatulxaajada innagu hadda aan ka dhiganay wax kastoo la qorayo iyada iftitaax inay noqoto iyo waxaa isweydiin mudan markaan niraana kitaabka iyo sunnada aan u raacno calaa fahmi salafi, salafkiina aynan caado u ahayn. Qacyada sheekh naasir iyo rag lamida raxmat ullaahi calayhim jamiican waxay keenaysaa inaynan sunna ahayn, oo markay yidhaahdaan kullu nasin caamin tadamana ajzaan fii juz'in min tilka alajzaai lam yajri calayhi camalu salafi falcamalu bihi gayru mashruucin. Qacyada haddaan qaadanno juz'iyada ta'liifkii in xamdaladan lagu furfurto oo curfu salaf cahdigoodii iyo wiraath miiraadkoodii aanan ku haynin, muqtada hadihi alqaacidati in saxat saxadeedaa laysku haystaaye waxay keenaysaa inaan baasha haddii la sameeyo la badin, inaan aada loo badinin. Amaa in la laazimiyo iyo calaa fahmi salafi saalix baan ku fahmaynaana dee ha la iswaafajiyo. Haadaa kitaabkani mukhtasarun, mid lasoo koobay wey calaa madhabi alimaami shaafici, madhabka imaamu shaafici ee fiqhiga ahaa raxmat ullaahi tacaala calayhi waridwaanu, ilaahi naxariistiisa yaraalle ahanshihiisa dushiisa imaamu shaafici ha noqotay aamiin, ilaahi subxaanahu watacaala ha ka raalli noqdo, ha u naxariistee madhabkii uu ka tegey ee usuusha iyo furuucda yeeshay ee madhabka gaarka u taagan noqday oo soo koobay wey.
اqtasartu fiihi waxaan ku gaabsaday calaa dikri الصaxiixi qowlka raajixa sheegidiisa min almadhabi madhabka cinda الraaficiyi والnawawiyi aw axadihima ee imaam abulqaasim الraafici uu tasxiixiyey inuu raajix yahay sheegay iyo imaamu الnawawi labadoodu ay isku raaceen aw axadihima ama midkood uu sheegay labadaa laba suuraba marka way u dhici kartaa mas'ale ay labadooduba ka wada hadleen ay isku raaceen haddee sidiibuu u sheegayo iyadu magacaabitaan uma baahna masalada midkood uun ka hadlay ka kale uusan kaba hadlinba nawowi kamaba hadlinee raafici baa tasiixiyey nawowina waa ka aamusay ama nawowi baa tasiixiyey oo raafici maba soo qaadinba iyadana koodii uu haya tasiixiisuu sheegayaa waqad adkuru fiihi mas'alada inaan sheegaa dhici karta khilaafan khilaaf fii bacdi suwari suuradaha qaarkood iyo xaaladaha qaarkood inaan khilaaf sheegaa dhici karta goormo weeye wadaalika xilligaas iyo waqtigaa aan sheegayo khilaafka ida ikhtalafa tasxiixuhumaa hadday iskhilaaftay iyagu waxay rajaxeen wey oy tarjiixi iyo saxiixii labadoodu iskhilaafaan khilaaf baan sheegayaa khilaaf baan sheegayaa inaan sheegaa dhici karta khilaafka laba dariiquu u sheegayaa mu'allifku marna wuxuu leeyahay wasaxiixu kada wakada halkaa waxaad ka garatay ka kale midkood baa saxiixa qabo waa nawowi ilan muqadiman litasxiixi nawowi ku dhihi doonaay kan laga raajix noqdayna waa tasxiixi raaficiya meesha ku lamaanee ku qarsoon marba haddaad aragta madhabkan alsaxiixu iyo alasaxu qowl kalaa ku hoos jira imaamu nawowina madhabkiisa iyo manhajkiisa masaladaa muqadimada minhaajku ku sheegay mararka qaarkoodna qowlkii nawowi markuu jazmiyo kii raaficina khilaafsan yahay wuxuu ku leeyahay waa qiila waxayna masaa'ilka waqiiladu ka bilaaban doontaa baabu alawaani oo aan dheerayn qismu tahaarat ka mid a waqiila halkaasuu kaa dhihi doonaa kalfidati waqad adkuru inaan sheegaa dhici karta fiihi kitaabkan khilaafan khilaaf inaan ku soo guuriyo fii bacdi suwari suwarka iyo masaa'ilka qaarkood wadaalika ka xilligaasaan soo guurinayana waa ida ikhtalafa hadduu iskhilaafo tasxiixuhumaa qowlkay rajaxeen nawowi iyo raafici hadday isu khilaafaan ka raajixa wey muqadiman xaalaan hormarinayo litasxiixi nawawiyi imaamu nawawi tasxiixiisa aan hormarinayo jaaziman bihi anoo isaga goynaya oon labalabaynaynin oo qowlka asalka a ka dhigaya ka kalena ama saxiixkan ku tilmaamaya ama intaan jazmiya ka kale qiila ku oranaya fayakuunu muqaabiluhu markaan jazmiya wuxuu noqon tasxiixu raafici buu noqon raafici tasxiixiisa wasamaytuhu kitaabkan waxaan ku magacaabay cumdata asaaliki wa cuddata annaasiki waxaan ku magacaabay cumdata asaaliki asaalik huwa almutacabbidu qofka cibaadaysanaya ee rabbigii ugu dhowaanaya axkaamtii shariicada inay say ahayd uu u raaco mukhaalafadeedana uu iska ilaaliyo oon cibaadaad keliya ahayn ee baabulcibaadaadna cibaada waa tahay baabulbuyuucna haddii xalaashii lagu dadaalo xaraanna la iska ilaaliyo oo niyadu wanaagsanaata bee way tahay cibaada abaabunikaaxna haddii xuduuddii la ilaaliyo cibaada waa tahay qismu اljinaayaat walxuduudna taqaruban ila allaahi baa loo fuliyaa intabana inay sharcigii waafaqdaa la rabaa qofka xaalad kasta oo uu joogaba axkaamtii shariicada alla inuu ku caabudo raba cumdata asaaliki kii cibaadaysanayay wuxuu cuskanayay baan ka dhigay cuskashadii marka waxaad cuskanaysaa cibaadadii wixii loo cuskan lahaa ee qowlkii iyo madhabkii raajixee saxiixa ahaa baan ku magacaabay iyo wa cuddata annaasiki midka cibaadaysanaya isagana saaligu waa ninka dariiqa cibaadada qaadaya naasikana waa kan cibaadaysanaya lafdigunbuu kala duwaye macnuhu isku meel buu socdaa cuddadana waa waxa la diyaarsado
ama sida ushii la cuskada wey. waxa la cuskanayana waa axkaamtan daahirka ah ee ama cumdada ah ama cuddada ah. waxa cuskanaya ee qabsanayana waa qofka naasigae cibaadaysanaya, saaligana ee dariiqii aakhira inuu qaado toosnaanta ku toosnaada doonaya. kitaabka saasaan ku magacaabay wallaaha as'alu, alle keliya unbaan weydiisanayaa. waxay yidhahdeen macmuulka haddii la hormariyo xasri buu faa'iidayaa. an yanfaca bihi, kitaabkan inuu ku anfaco kii qoray iyo kii akhrista iyo kii ka faa'iidaystaba mid anfaca oo loo aaya ilaahay inuu ka dhigo. wahuwa ilaahay xasbii, kan kaafigayga igu filan weeye. wa nicma alwakiilu, mid la tala saarto oo kaafi noqdana isagaa ugu nicmo badan, wax kale oon dan ka leeyahay ma jiro wey. halkaas bacaawa cashirkeenni ku ekaanayaa insha allahu tacaala. habeen dambana waa ka sii wadaynaa. hal mas'alaan idinku baraarujin marka fii khitaamka. ramadaankii markuu dhammaaday buu ahaa kitaabkan inaan bilowno, laakiin qadaran hadday soo gaartay, wakhti badan baa lumay. marka si wakhtiga aan qayb u soo kabo bil labada bilood ee u horeysa, waxaan xirayaa barnaamijkii su'aalaha, waa xirayaa su'aalo ma jiraan barnaamijka su'aaluhu bishan ilaa bisha dambe. inta kitaabku wakhtigii ina dhaafay waxoogay aan soo yar kabayno, barnaamijkii su'aalaha meesha waan ka saaraynaa. marka faaraxiyo yaan la eedeyn oon la qabsane, intii waraaqa aad ku soo daadisaan kitaabka unbaa soconaya. subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.